Assalaamu calaykum. Waxaan ka xumahay xariga loo geystay Cabdulmalik Muuse Aldoon. Waa lagu xiray magaalada Hargeysa. Tani waxay muujinaysaa dareen aan xishmadi ka muuqanin oo aan ixtiraam u haynin garashada iyo fahamka aqliga saliimka ah ee umadnimo. Xorriyadda hadalka, xuquuqda xukulista waa xuquuqo aasaasi ah oo u leeyahay muwaadinka iyo muwaanidinada Soomaaliyeed ee ku nool geeska Afrikaad. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynuna dhammaanteen wada nahay Soomaalilandaro. Soomaaliland waa magaca dhulka Soomaaliyeed, waxaana wadaaga shanta Soomaaliyeed oo kala ah British Occupied Somaliland, Italian Occupied Somaliland, French Occupied Somaliland, Ethiopian Occupied Somaliland, Kenyan Occupied Somaliland. That is why we are all Somalilanders. Somaliland is the meaning of Somaliland is the land of Somalia. Wherever we are, whenever we are all Somalilanders and we love Somaliland. We are demanding the freedom of Cabdulmalik Muuse Aldoon. What about you, Aisha? Yeah. In English. We are demanding the freedom of Cabdulmalik Muuse Aldoon because he has done nothing wrong. Thank you very much. Please free Cabdulmalik Muuse Aldoon. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan umadda Soomaaliyeed ee iyadana nala wadaagi doonta in laga qayb qaato sidii xorriyadiisa loogu soo celin lahaa ninka ummadda u adeega dadka masaakiinta ee tabarta daran taageera. Waxaan idin rajaynayaa baraare, xilkasnimo iyo iskaashi. Caasho waxay ka mid tahay young ambassadorada golaha qaranka Soomaaliyeed, hoggaankiisa dhalinyarada qaybta gabdhaha ee London. Waxayna tababaro kala duwan ugu jirtaa qaybaha saxaafadda. Waxay ka qayb qaadanaysaa nabadda iyo soo celinta xasiloonida dalkeeda. Waxayna si hufan iyadoo nagu mateli doonta jaamacaddeeda iyo goobaha kaleetaba ay uga qayb qaadan doontaa dhaqdhaqaaqa bulsho. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa iskaashi, wadajir iyo midnimo. Ummadda Soomaaliland meel ay joogtana waxaan leeyahay in laga wada qayb qaato sidii loo sii dayn lahaa Cabdulmalik Muuse Aldoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. We love Somaliland. We love Somaliland. And we are Somalilanders. Thank you.